بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد رغم أن توحنا شغنا بورتي قال الله وعيد مدي ما توحنا سيد لنا موقف كي وعن مصول لنا طريقة يجي قوتا أيضا كا نوحنا سيد لنا دوار ريدن يوحنا الله يغليهم ولحنا سكوبة هستي ولا شيء كيو أي الموقف كي عمان تعالك تليو خسيو شيئين دولا يعني ركتنا يلي يبقى فيها arrimaha la soo deynayo haddii aan dadka qurba jooga ku dibkooda joogaa in arrimaha ku faahfaahin doono halka taliyaha soo deynto waxa ay ka dhigan diyaar garaysan yahay in magaraas ay hawlgallada iyo magaraas arrimaha meesha buuraha ku burta ka socda inay ay magaraas ay hoggaansamaan taliyaha ay aan sii deyn doono xalaalaha arbaar iyo xaqaala saas ayaan doonayaa maanta ku soo dhawayno waa guuta kamid ee guutadii magaraas ay talab ciidanka magaraas ay burta ku jiray dulmiin xaqdirka ahaa ee Khalid bin Walid ee Khalid bin Walid weeyaan taas aan maanta ku soo dhaweynaa wixii maara safaafayna waxaa soo dhaweynaa taliyaha sii deyn doona wixii ka tumeeyaa wixii faafayna annagu baan ku dari doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaah waxaan u sheegayaa talibskan rujinkan googo'ay ee goblamay ee gobolku u dhacay ee loorana wuxuu tari jirin maantana aan waxba tarin waxa weeyaan haddii aad dantiina maanta waxay ugu dhawdahay oo ay ku eegtahay inay is dhiibtaan oo amba dhulka ka carartaan hadaa garan weydeen waxa weeyaan nasiibkiina idin gabay dalkaanu idin xoreynay ee aydan xuquuq ku lahayn tacadiga iyo dhibaatada ka samayseen iyo sharaf darrada iyo maatida aan laysan ilaa 2019kii ilaa maalinka maanta malaa is garan maysaan way hay hadaba waxa weeyaan ugu dambeyn maanta idinku gacantiina soo maydaan ku duminin soo hubka anaga loo urursanaysan ismaydaan oranin goocada inta uu la baxday waxa weeyaan meel u sameeya soo waxa weeyaan wadada qalloocan maydaan marin soo ilaahay idinku ma dubin soo anaga idin naqaanay markaan buurta fulay nafta idinka way bixin maxamed ka inuu buurta adeela xilarda buurta tagabaan ku jiraa maxaad ina weyd ma xiniyi buurta aad ma ugu tilmaamaysaa ma muusa qorta dulaysiye dabada dulaysi waxa weeyaan karaamo darida iyo sharaf darada ay ka mid tahay cidda idin saaciidaana waa idin la mid anaga haday walaalada yihiin cidii idin saaciideedin garab si saara waa idin la mid iyadoo oo maanta waliba waxaan kuuli ay gafka samaysay ogtihiin hadda ayna si gaangaambisan ilaahay baan ogoleyn habar jeclana waxaan leeyahay oo adigoo waxaan kuuli ka dagaalamaya eraf weyn oo waxaan kuuli dagaalkii aan shanta sanadood hore waday maantana wada hadana naga sii xukuntamiya war goorma reer reer xukumay goorma beeli beeli yeelatay waa maxay beeshiidan biyaha lagu shubay war waxaan qaadatay waa maxay kii qaatay waxaan kuuli kii soo hadal qaadaba waa la mid waa noo habar jeclada xukunka xaaranta soo samaysay naftaanu ku qab waanu u talinaynaa sharaftoodaanu sharafta iyo cirdiga iyagaanu ilaalinaynaa waxa weeyaan annagu buurta iyo banaankaba annagaa leh buuraanu ka soo degaynaana ma jirto maxay dumarkiini aruurtiin ugu sheekaysanayaan marka buurta laga soo dejiyaan u idaarinna waydaarashadaay haddaan nool ba idinku sinaba haddaa meelaa ku noolaataan ba idinku heshaan banaan iyo buurtoona la joogi maayo waxa weeyaan qiimihiinaan idin tusaynaa habar jeclaa idinku waxaa ku tala gasheen in ilaahay idin xaqeeda idin xaqo halkaas soo celef weyn kamid aan bilaabin goosha haddana soo isla marba anaan dhinacan baan kaga bilaabayna waar soo wada dhulbahantow soo wada jamaahiirta ayaa nala xagan baan ku waabinayna.